السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل سودة بعد سعادة ويقف كأن لها اللي سو ون إذن كسو قال لها دالك مريكن كا قاسة إن قبل كسيارة واشنطن جمعة وناكسن ميل ألي ميشا جوبتان ما أنتو حان كهدلينا عشر كين يوكو ساب سنة إن قدنينكا قدنينكا إيوم حيرة هذان دالمذا إن مركي قبل دالي سو إنتي سندالين كهور iyo markay dhalayso markay foolanayso iyo dhibaatooyinka gabdhaha soo gaaro gudniinka ayaan ka hadlaynaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah marka soo dhabaada kuligiina meel almeesha joogtaan Ilaahay waxa idin ka rajaynayaa inaad nabad qabtaan idinkoo dhan iyo familkiina iyo ummadda muslimiinta meel almeesha joogaan so wiig hore waxaan ka hadalnay in postpartum dhalmada gabadha markay dhashay ka bacdi in maanta ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay gudniinka so horta waan ognahay aniga Soomaali hadaan nahay in badanaa 100% gabdhaha waan wada gudnaa in laakiin waxa dhacday hadda markii la soo wada aaday in dhinaca Europe iyo dagaaladii markay dhaceen gabdha badan Soomaali ah inay aysan gudin gabdhahooda in aniga Suuada ahaan waan ku raacsanahay in idaha qoftaaniito qof oo Mareykanka noqotay ama in dhaqanka way ka tagtay in waxaan ogahay dhibaatooyinka ay leeyihiin gudniinka iyo also diinta waxay ka leedahay ayaan ogahay in gabadha qasab ma aha in la gudo in gudniinka waa sunno in laakiin in si waxa jirta oo maxay raahdaan oo sunnada loo gudi karo gabadha ma ka soo horjeeda ani 100% in aan gabadha la gudin laakiin gudniinka kala ah gudniinka sunnada asaaba ogtihiin in gabdhaha marka la gudo waxa weeyaan waan rabaa inaan ila share gareeyo maanta in sabiro oo aan rabaa inaan idin tusiyo oo ku saabsan oo macna idin tusinaayo in sidii u kala duwan yihiin gudniinka saddex jirto well actually ha saddex baa jirto oo in gudniin oo kala duwan ah one waxa weeyaan sunnada in macnaheedu waxa weeyaan gabadha in marka la gooyo in mala wa mala tolaayo ama wax yar hore laga tolaaya wax yar oo aad u yar ayaa kor hore laga tolaaya laba waxa weeyaan mid ah in gabadha waa kan suug excision procedure with or without excision type 1 mid kalabaad waxa weeyaan in gabadha waa la gooynaya meesha hore in markii la gooyo in way isku xirayaan in faruuraha kore ma soo gaarayaan kuwii hoose sure hoyo just give me a second okay give me 10 minute then I will okay thank you raali hada gurigaan joogaa waa ogtihiin qof arurley iska taqaana busy always ilmaha kan saddexaadna saa u taqaanaan kuligiina most of gabdhaheena aan u gudunahay waxa weeyaan fircoon kaasi waa gabadhii labadii faruuro hoos ayaa la goynayaa kuwii kore ayaa lagu xijinayaa kabacdi waa la xirayaa waxay haysataa meel yar oo qalinkan afkiisoo kaleeta ah ay ka kaadinayso unay haysataa marka maanta kama sheekeyneyno ama maka hadlaayo maxaa la dhahaa waay nala gudaa waay aan maxay la dhahaan gabdhaheen gudadeena simbala idin siiyey ani ma ka soo horjeeday laakiin sunnada waan raacsanahay nabiga kaleey salatu wasalaam sunnadiisa ma ahan inaan ka tagno laakiin waxaan ka soo horjeedaa in gabadha oo la gudaayo fircoonka in gudniin ahaan to be honest ani hal gabar aan qabaa hadirtaan in been idin sheegayo ilaahay hal gabar uu isii alxamdulillah ii laba wiil labadeed wiil way gudan yihiin ayagoo umsh ku jiraana la guday laakiin gabadheeda ma gudna 15 sano jirtaa mana gudaayo abadan ma gudaayo rafaadkan maran ogahay ilaa hadda aan marsanahay ma gudaayo in gudniinka kan saddexaad oo fircoonka ah gabadha dhibaatooyin badan ayaa soo gaaro even markay intaysan uurka qaadin dhibaatooyinkaasoo ah infection badan leedahay gabadha number 1 number 2
xataa kaadida markay caadadu ku dhacdo gabdhahaasayto aaday ugu xanuunsadaan. Way ku xanuunsadaan point gabdhaha qaarkood waxaad u moodaa inay dhimanayaan bil walba markii la gaaro caadadooda. Number labo, markay guursadaan way ku rafaadaan. Qaar xataa waxaa jiraan oo habeenkii arooskooda oo ku rafaado 3 beri 4 beri ee markii ay ismari waayeen oo lagu celiyo isbitaalka oo lasoo gooyo, dib loo soo gooyo oo lasoo furo gabadhii. Dhibaatooyinka ay leedahay furniinka intay xataa gabadha ay qaadin uurka ayaa waxaa ka mid ah: number one, meeshii la furay oo gabadhii loo furay meeshii la furay ayaa waxay samaysanaysaa scarring. I don't know Somali waxa lagu dhahaa scarring. Macnaha waxay noqonaysaa, way bacaysaa, infection gabadhii qaadaysaa. Jirooyin waaweynaa buu imaanayo, infection waaweynaan u imaanayo gabadha ee cisbitaal xataa ay ku gasho ee surgery oo lagu qalo. Intay xataa uurka aysan qaadanin ka hor, gabdhaha qaarkood oo la guday especially fircoonka aaday ugu dhibaatoodaan si ay uur ay ku qaadaan, because meeshaaneyto waa wax Ilaahay naturally kasoo dhigay. Haddii aad ka qaado waxyaalihii dareenka ahaa gabadhii ay ku dareemaysay aad ka wada qaado, oo haddana albaabadii aad wada xirto kuligooda, because meeshaaneyto waa meel xidido muhiim oo naagta ilmagaleenkeedii iyo dhalmadeedii iyo naagnimadeedii haysato. So haddii early age, because gudniinka waad ogtihiin waxay dhacdaa sanadka laga soo bilaabo 15 inta u dhexeysa gabdhaha la gudaa, waa waqtigaasayto oo jirkooda uu maxaa la dhahaa uu koraye. Waad ogtihiin teenager markaa nahay, markaa 12-13 jirtaa naasihi kuusoo baxayo, ilaa gabadha ay ka gaarto 18 sano ma dhaafayso jirkeeda inuu koro. Marka gabadhii waad ka hortagtay 5 sano 6 sano iyadoo haddale korkeedii naaganimo uu rabo inuu noqdo, meeshii naaganimadii laga rabay markaad ka qaado dareenka number one, markaad ka qaado waxyaalihii oo lagu soo talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala oo natural ahaan u siiyay aad ka qaado oo aad tuurto, maxaa naagta gabadhaasayto ayay la kulmi doontaa nolosheeda? Horta number one, gabdhaha la guday dhan for life waxaa jirta wax la dhaho depression, anxiety, especially markay guurka u yimaado gabdhaha oo gudan aaday ugu walwalaan. Hadda alxamdulillah waxaan soo aadnay wadanka banaankiisa, ma garanay dadkiina weli wadankii jooga, laakiin dadka banaanka soo aaday hadeertaan qaarkood, qof walba ma ahan, waxay sameeyaan gabdhaha markii habeen 2-3 week markay ka dhimantahay ama 3 bilood markay ka dhimantahay arooskooda ayay dhakhtar tagaan, dhakhtarkay u sheegaan, dhakhtarkaas wuu jarayaa, wuu goynayaa. Still laakiin waa problem aad u badan, because markii la gooyo saa hadaayta u dhaho kaleete waxay yeelanaysaa waxyaalo badan ee la kulmaysaa, waxyaalahaasoo ka mid ah infection badan, xataa burooyin badan ee yeelanaysaa meesha gudaheeda, because markii la jaro maxay dhahaan qubkii hore markii la jaro, markii gabadhi weynaanaysay, korkeeda weynaanayay, hormoonka ay weynaanaysay, waxyaalo badan ayaa meeshii hoos ah oo la gooyay oo lagu xiray faruurihii oo lagu tootolay ayaa galayo. Markii la jaro wixii ayaa banaanka soo baxaya, markay soo baxaan dhibaatooyin badan ayay u geysanayaan gabdhaha, isku taga ragga, dhalmada, iyo xataa intaysan uur qaadin way ku rafaadaysaa. Gabdhaha qaarkood way ku rafaadaan uurka qaaditaankiisa. Anina ma dhihin, intaan haddeertaan waxaa idinkaga aqrinayaa survey oo la sameeyey iyo maxaa la dhahaa doctor Cadna oo ku nool Hargeysa post ay qortay oo ay ka sheekeynayso gudniinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa idinla share gareynaa insha Allah private ahaan, haddaa idinku rabtaan inaad idin soo diro, aad si fiican u maxiirahdaan aad u fiirsato.
انت وحي لاداهاي studies including this report indicated that more than 98% of Somali received internal care of Edna Aden Hospital have had FGM Somaliland women referred their procedures as two types, two names, Sunnah and Fir'aun. The Sunnah correctly with the two type one and type two, but also involves in stitching. Type one waxa weeyaan waa la goynaya xogeyra la goynaya daasad wala dhaafaya type 2 waxa weeyaan waa la goynaya laakin xogeyra la xiraya type 3 nisa waa ogtihiin waa fircoon which is maxaa la dhahaa kulli waa la xiraya meesho dhan let me see so markii hadii lacal aad rabto inaad isfurto intaadan guursan ka hor horta gabarnimada ma ahan banaanka gabarnimada waxa weeyaan gudaha anaga haddaan Soomaali nahay waxaan u moodnaa gabarnimada inay tahay gabadha banaanka banaanka ma ahan gabarnimada waxay ku jirtaa gudaha gabar markay u tagto nin oo ninkeeda aadan ahayn markay lagu dhaho bakri ma ahan micnaheeda ma ahan inay gudan tahay oo gudniinka la furfuray ma ahan gabarnimada waxay ku jirtaa gudaha not banaanka so that's number one taas horta ogaada it has nothing got to do with gudniinka So, and number two, maxaa la dhahaa waxaan rabaa inaan ka hadlo markii gabadha ay foolaneyso oo isbitaalka tagto. Markay foolaneyso aad iyo aad ayay gabdhaha ugu dhibaatoodaan. Xataa waxaa dhacaysa fooshi inay dheeraato gabdhaha la guday, then gabdhaha oo aan gudnayn. Ani labadaba waa arkay. Indhahaygaan ku arkay. Gabdhaha gudna waa la joogay. Gabdhaha fircoon ku gudan waa la joogay, which way ku dhibaatoodaan 100%. ilaahay waalidiinteena ha cafiyo iyo intiina guday gabdhaha aan la gudin foosha way u fududataa dhalintana way u fududataa riixitaankana way u fududataa way u fududahay teeda kale maraykanka dhaqtar walba ma yaqaana gabdhaha sida loo furo intaysan dhalin ka hor horta kow markaad uur qaado la discusta garay dhaqtarkaaga waxaad ku leedahay ama umlisadaada ani waan gudanahay gudniinkana noocaanaan u gudanahay weliga ee allaha ma la shaqaysay patient qof oo gudan ma furtay because remember dhaqaatiirta badanaa ma oga mana yaqaanaan mana u lahaa maxay dhahaan cilmi in naag la guday ay furaan because ayaga lama gudo laakiin dhaqaatiirta dhaqaatiir baa ku jiro oo og naagtaasayto gabadhaasayto sidii loo furi lahaa hab aa jirto loo furo dhaqtar walba ma iska furi kara gabdhaha qaar waxaan arkay gabdho badan oo lagu dheedheelay markii la furayo ee ilmihii markuu madaxi cunugii soo gashto kafka oo halkaa kugu jira madaxi maxala cunugii asoo ku jira cunugii kafkii ayaa lagu furay habarti marmarka qaarkood waxaa lagu furaa geed oo maxay yiraahdaan maqas marmarka qaarkood waxay ku furaan geed oo dhahayn laser oo dabka kacayso oo sida umaleynaysa inay tahay mindi aada lagu furaa gabdhaha subxaanallah ilaahay naga koriyo laserkaasayto haddii ay kuusoo qaadato dhaqtar ay ku dhahdo kanaan kugu furayaa diid because halis baad gelinaysaa adi gudniinkaaga meesha la furayo number two cunugaaga cunug kafka kuso cunug soo gashtay kafkii oo madaxiisii halkaa joogo aad arki kartid sidee baad intaad qaadatid maxaa la dhahaa wax bir ah aad u gelin kartaa aad ku furi kartaa gabadha markii aad la sheekaysato dhaqtarkaaga aad kala hadasho gudniinkaaga iyo sidaad u gudan tahay hadday ku dhahdo ani hore baan u sameeyey experience baan ku leeyahay raac waa lagu furi karaa laakiin haddaysan experience ay ku lahayn dhaqtaradaasayti ama umulasadaasayti ayna soo furin qof la guday markay dhalayso ka raadso dhaqtar kale gabdho listen anaga haddaan gabdho soomaali nahay maasha allah aadaan u fiicanna dhaqaatiirta waa respect garaynaa because anaga waxaan ka imaanay waddan oo la respect garayo waalidiinta inta naga waaweyn inta waxbarata alxamdulilah laakiin waxaad ogaataa maraykan haddaa imaateen number one waxaa jirta discrimination adi waxaa tahay black women gabar maraykan ama haddaad joogtid meel walbo adduunka ka mid a except soomaaliya maxaa la dhahaa qabiilkeena kale meesha iska dhig laakiin inta waxaa jira wax la dhahaa discrimination gabdhaha qaarkood waxaan arkay in lagu barbarto
هكا يلين قف مركز سيتو بربرانايو أما قف لبرايو سيد الله جذو قبلها جذن سيد الله فور قبلها جذن إن مركز فولنايان هكا يلين دكتور كاسيتي كده إي كان هدي الله على إيد عضو إي كان وحقول له إذا هاي قف يقان سيد الله فور مر مركز قاركود قاتير تواوين ويجوجان إن عسبتال كده حديثة سيدي محالدها إن أو بي جي واي إن and by the way in xaaladaha OBGYN iyo xaaladaha umuliso midwife wal way kala yihiin OBGYN waxay ku soo taqasustay hatta sida gabdhaha gudan loo furo badana 99% of OBGYN way yaqaanaan gabdhaha sida loo furo markii ay dhalaayaan laakiin midwife wa umulisooyinka ما أيسن سوى برنين بدنا بدن كذا ما يقانان سيد الله فرا قبلها مركي فولنايان أو لجودي. so تاني وا very important إن هاد ورثته أمال السد هذا أما نختار هذا مركي أذ أورقاده أنت هذا دالين كهرسي هذا أوجات قف تاني تيني experience أي أولاد هاي للمذا أي محل هذا جدنيك. طبعا teedii kale ee gabadhii markii la furo ay dhasho ee gabdhaha badanaa aniga aan la joogo especially kuwa fircoonka lagu dhalay haduu cunuga soo goosto shidiisa ee furniinka waa two different in gabdhaha isku darina ilmaha markuu lagu dhahay cunuga uu soo goostay habarta badanaa waa gudaha maxaa la dhahaa gudaha waa banaanka ma ahan ilmaha qarkood hoosna way gooyaan korna way gooyaan habarta kuwaas ay taqasab waa in la xiro ma lagu dhaafayo laakiin gudniinka kii laga furay haduu wax kale ku sii daro cunuga haddii adi aad rabto okay aad ku tahay inaad xirtid waa xiri kartaa laakiin most dhaqaatiirta waxay ku dhahayaan ma u baahantid jirka maadaama uu isjecel yahay uu isqabsanayo asaa isqabsanayo markii waqtigiisa la gaaro tayib teedii kaleete gabadhii markay dhasho oo maxay dhahaan oo la gooyo ay guriga timaado oo maxay raahdaan ay ku jirto postpartumkeedii ama haddii lagu soo toltolo in waa taqaanaan waa iska taxadaraysaan biyo kulaa lagu shubaayaa daawooyin ay ku soo siinayaan meesha la marmariyo marmarkii qaarkood cay haddi meeshaan weliba maraykan waxaa jirtaa cayda lagu toltolaya inay tahay cayda keligeeda ku dhammaanayso jirka korkiisa wax cay lasoo bixbixinayo ma lahan lambar marka kaleete markii aad dhasho aad guriga timaado oo laga soo wareegto bilooyin always check up dhakhtarkaaga uu sheeg ula socodsii ha lagu fiiriyo maxay dhahaan sidii oo maxay dhahdaan meesha u faysanayso u raysanayso waxaa dhacdo boqolkiiba boqol gabdhaha inay jiradaan ama si bilooyin ka bacdi ama sanooyin ka bacdi oo meeshii oo kusoo baxdo buro burada intay kusoo baxdaa hoos jirki meesha la furay markii la furay ee kala furay remember hadayt waa idin sheegay wixii la furay hoos hadayt la geliyay markay yareed weli meesha ay ku jiraan waxay noqonaysaa jirkii meesha lagu reebay hilibkii lagu reebay ayaa wuxuu isku bedelaya buro waxaad arkaysaa gabadhii oo aad iyo aad u xanuunsan ma markii qaarkood xumad baa qabato habeenkii ama maalintii xumad ay ku qabato oo meesha ay ku bararto ama meesha ay ka imaadaan malax always dhakhtarkaaga tag u sheeg waxaana ahaayay ku dheh because waxaa rabtaa in lagu qalo oo malaxdaasi laga soo miiro oo meesha la xiraahdaan la qalajiyo wax saas weyn ma ahan laakiin waa important in la sameeyo haddana la sameynin meesha waxay kugu noqonaysaa cancer taas ka soo tag alxamdulillah oh how can postnatal complication infection delay healing, repair, preemia, vaginal tissue, struggling vaginal well. So markii oo gabadhii ay dhasho maxaa la dhahaa in oo gabdhaha la gudo mar markii qarkood haduu jirka uusan isqabsanin maxaa la dhahaa dhakhtarka la socodsi in labadiin waxaad go'aan ku gaartaan waaye laakiin gabdhaha lagu gudo fircoonka been idinma sheegayo mar haddii la furo badanaa ma jecli in la xiro because maxay dhahaan ma rabaan inay ku noqdaan wixii oy soo mareen which I'm okay with it waan ku raacsanahay laakiin been idinma sheegayo meesha ma qurux badna kulligiin waa ogtihiin waxaan ka hadlayo number raaliga ahaada taleefonaa soo galay
نمبر 2 waxaan rabaa ina also idin ka sheekeyo in hadii ay dhacdo kasoo qaad tabcan meeshii ay furanto marka dhashay ka bacdi ama oo lagu soo xiro dhaqtarka ay ku soo xirto ay furanto durbadii ku noqo warso dhaqtaradaada in inta meeshii ku furantay because ma rabto inaa hadana jiri kale ay kugu imaato. Hakalo idin sheegi lahaa I wish ina ila share gareeyo information badan ay inta am xaalad ahaan ku haya laakiin qofki rabo ha iso text gareeyo inbox gareeyo wa idin soo diraya in wa akhrisan kartaan in kaligiina ama wala share gareeyin kartaan walaalihiina in haduu page kan kali u joogi lahaa way fiicnaan lahayd laakiin dadka badanaa way share gareeynaayaan meelahaas ay la share gareeynaayaan marka in qarkood ma jecla inay arkaan in gudniin iyo in xaalad ahaa iyo waxyaalo la mid ah in anigaan xataa hadirteen glasskan iyo maalin dhaxaas aan bixinay gabdha aan siinay in wallahi trauma igu dhacay because every time aan glasskan bixiyo waa trauma igu dhaco because ani alxamdulillah waan gudanahay fircoon lay guday sida gabdhaheen iyo kaleeta marka waa trauma gabdhihii waxay qaadeen trauma for life noloshaada oo dhan waxaa ku jirta trauma because waa soo xasuusanaysaa xanuunka wili wuu ku hayaa marka tagaayo caadidu waa ku xanuunsanaysaa dhaqaatiirta yaqaano gudniinka iyo waxa la mid ah la hadal always dhaqtaradaada la hadal communication un la sameey in marka intaas aroo gabdha maanta ina cashirkeeni aan ku ekeeyo in hadaa su'aal qabtaan iso inbox gareeya iso qora badanaa ani inta ma ku akhriyo su'aalaha because waxaan diidayaa inaan iloobo wixii aan rabay inaan ka hadlo insha Allah qeyra idin rajeynaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu jimca wanaagsan iska kii cafiya hadaan waxuun dhahay insha Allah assalaamu calaykum.